rigrigan waxa weeye soomaaliya ayaa weligeed wax haystay wax la yidhaahdo rigrigan. Yacni dagaal kasta waa inuu helaa meel uu ku dhammaado. Haddaan oon isku soo boodayno oo bahashii layska rafalayo yani ilaa yowmidiin waa dhibaato. Rigriganta wax keenayana dana gaara waayo. Marka waa gabaga ugu su-aalaha iyo muxuu ahaa jawaabaha badan ee ii yimaada ee kolley gabayo badan aan tirayey. Haddii aan wax ka dul maro, inta badan markaan gabayo sameeyana nima booteeyo oo aardilow aan u dhehe yidhaahdan afaanada moogtaha. Inta badan ma sameeyo aniga, ujeedadaan iska galaa. Laakiin rigrigan waa ku jirtaa. Rabaa mahadle ee gabay haddii lagu run sheegayo. Waa kii loo riyaaqo bulshada rabitan dheeraada ruux waliba gaarkii nafluu ugu riyaaqaan quluubaha dadkana aada ruuxa ula rashweeyaan waa kaambeeni reebani xumeen lagula reemayne oo reeba suugaan dhugmada gelin xusuus reegta rabbaa mahadle ee gabay haddii lagu run sheegaayo waa ruudka qaran dowlad hage ay ra'yiga fiican rasmi uga hesho toobiyaha lagu ruclaynayo riwaayaadka ugu muujiyo tabiye raynrayn aniguna midkaan rabo inaan ruugaga u aaso rabdadaha murtida arartu waa rugumka koowaad raangaynta weeraha tixduna kala rucub weyne nin ruxaabe suugaan hadduu xaraf ka raadraadsho risad iyo ujeedki iyo naxwaha rag isku soo dhaafiyay balaan sida daruur rababaclayn raydabtiyo yaaqa ku rusheeyo kararton onkodo rays la dhigo ciidda qordhubaan ruquus liyo balaan diifta rugumbaaga uga rugo habaaskoo dhibcaha aan rarmaga boorka uga rido qoblaha waa dhambay hogo ku raarayde balaan rugo rinjigii nacabku uu rayda dhagaheeda ku rifaaqayo maqalka aan waala ugu riiqo reenihii xaqiiqada balaan tuma rabbaa weyne balaan sida abaar roob u dhaqo been run ugu mayro rigdhe waa rigrigan maansadaan ku rugrugayay soomaaliya rajada yeelataba waxaa rakaateeya danteedana ridbiya ama rashida ama rabuus saara ruugagana ka xira oo qabira ama siraafjiida ruuqaansana kolkii ay tiraa ruubta gelinaya ama dib u ragdiya ama rafaca ama rabshee waala reedahana warmaha ugala jira kuna ridaynaya ruquuska iyo boorkana dhexdhiga kuna rifaaqaya raameerka jidirtana marshiyo raqaska qaanjeerta ama raar cudbiya seejiye jiifin raxan reebka ama riibiga iyo dhuugga iyo raqaqabta uloogi amay raran cagta u daran hadbay ula rabaynayso rajada ama raad gure dhaga tube socod ka rookeeyey rajada iyo fadhiidkana ka dhigay iyo rabosh taayar rag yaqaanaba badan hadday run uga sheekayne rabbi naar nakhaayim ayuu badan rafiiqeyne rabbuu gacalle raadkii bagal uusan naga raynin xaajada waa rigrigan weeye iyo riigta nacableeye riigtanku waa legdanka nooc ka mid ah xaajaduna rigrigan weeye iyo riigta nacableeye rugta laga hogaashaana waa rabitan gaarleeye rukuubka ay ku guurtaana waa reera kala geeye haddaan reerka soomaali weyn baadi laga reebin oo inaan u rogin toobiyaha lagu run sheegayo rafaad iyo dhibsaan uga baxnaan roor ku imanayne allahayo waxaan kaa rabnaa inaan ku rayrayno rug jannada barwaaqiyo tigaa diifta naga reebta rabow inay nasiiso nimcada inoogu roonaato oo aad raxmaan oo rusaaq raaxa nagu kaasho anigana raxim iga cafido ruux dembiya geysta oo raba inaad saaxdaan rabow ahaye adaa roone roone ghafar haygu ridin naarta rigdhe waa rigrigan maansadaan ku rogrogayay rug abaara oo neef rogmaday ricif ka goynaynin ribsanaa war maahane haddaad rarato awrtaada jiilaal ka diga rogo kolkii reerku dhalo guuro marka ruunka rayska iyo laqale reerka lagu oodo intaan ruugma qabatada dhirtale ramagsi loo daaqin oon halabta soo raaracdee ay ridridii laydho iyo rucubta laamaha wildhayi fiida ruxanaysa lagu ridan afka ubaxa aan lagu rafaad goynin ratigeel ku qooqahay uu rababaleeya reeda dhugadka goortuu mid kale ruunka uga jeedo riigtan iyo dagaal waa dhacaan la isku riiqmaa waana labada kii raayo oo reerka hooreeye waxse reed ka ba-ay geeli ay horsadaan boqol ratigeer lagu daayo maxaa ka dharaynaya ee rajo nuuriyow awr hayina ood raran kartee jooga reeryacun inaad dhaansato rarata buubaallo alaynaha rag tala seegtabay uga raac weyneede maxaa raas casayr iyo ilaa aqalka raaskaambo lala ribo jecaysado dulmiya raashin laga soo miyaad aragta awr qooqay saddex bilood waxba ula maayo lala ribi jicinsaday dulmiyo raashin laga soomay riiraash bulushka sayntana nijaas roobe lagu qooyey wuxuu ku kaadanayaa sayntiisii raseerka dhibidana miskaha lagu rushaysiiyey weliba isku soo firdhinayaa u dayn maayo meeshayde rag ana ah kaligay maxaa loo ridriday doobta
محار رحنتا أرجع كتلن خير قل لي دواي اسمك حنتا يبو كهلها رمك محيار تنول بنكتور أنت حرت اسكوس عجيو بعرف مدرتي بعرف كل وضو وليها أرجع غير كل بلايزن اسمك حنتا يبو كهلها رمك محيار تي رحمة لي إذا أجمد عندها ريبش لصير أيوة رب دحات كوجود عبسي رجع معوسي فقال أردك الدولان محل سكوة الراري رولة هل قادها محل سلوة الراسي ركتا قوان لويدة دان محل سكرة دي قوسو لقون را رأسي قدري محا إيقل قرور شي محا روغة هرالي سقبتين لولا كلا رابي محل سكر روغة قربها دي قرب عليي محا كورس أفكي لقور رتي إلق الروبسي را رقابتك ديقي محل سرق صدي دوتك محا ريدو اللي قدي بور كجيب الروح بيو ديقني إيا كامر حواني دبري دوايا لقور راقي maxaa raafka soo qabadan bay garab ku sii riixda iyo yuusan ka arreen dartay loo rujiyay geedo raayaha maxaa la is qabsaday tan iyo raw raw la adeer oo adeerka maay haajiga rigriga weeye iyo rigta nableeye rugta laga hoggaashana waa rabitin gaar leeye rukuubka ay ku guurtaana waa reer kala geeye hadda reerka Soomaaliyeen baad laga reebin oo inaan u rogin toobiyaha lagu rusheeyo rafaad iyo dibsan uga baxna roor ku imaneeyne allah ayuu waxa ka rabnaa inaan ku raayrayno rugta laga barwaaqiyo tagaa deefta laga reebta rabbo ilaa nasi soonowada inagu roonaato oo aad raxmaan oo rizq raxan lagu kaasho anigana raxiim iga cafida ruux dambiye geysta oo rabo inaad saamaxdaan yaa rabbo ahay adaa roone roone qasar haygu rida naarta rigde waa rigrigan maansadaan ku rogrogayay ruug cadaa gabyaa hadal hadduu reebo nixir weynle rabbigay jannaygii tixdi iima kala roona maansada ra'layda tirshiyo rogan xasuus weyne ra'yigii caroolyo tixdi iima kala roona arroola maxamed kali abwaan la oran jiray allah u naxariistay ayaa wuxuu tiriyay gabay la yiraahdo hadda koor iima kala roona ra'yigii arroole iyo tixdi iima kala roona haddaan soo rogol celiyo ee badiyo roolkeedii reer yurubkii baarleen ku shiray ee raaska laga qaybshay iyo reyfay qaar ku ergadan iima kala roona raxan raxanta gaalada u timid runka xamar weyne iyo kuwii raqiis lagu matalay iima kala roona rugta siliga nimankii degay rug cadaha laayay iyo kuwan magta inay ka rabin iima kala roona ururada isriixriixa wada kalala reyn waayey iyo kuwii rajiimkii la riday iima kala roona siyaasiyiinta beeraha israba rabash ku beeraya iyo oday baclaha rudi diyadu iima kala roona nimanka aan israbin shacab la rabin raba la taageero iyo kuwa ka daba rooraya iima kala roona ra'yulcaamka saan nahay kuwaan uga run sheegaynin iyo kuwa rumaystaa warkood iima kala roona reer galbeedka wuxuu yidhi dhirta raasumalka kuwa raafka marinaya iyo kuwa ugaarteena rari iima kala roona warshadaha rakiba kuwa rujay ee reero kala geeyey iyo kuwa riyaha dhoofshaday iima kala roona kuwa jahadka loo soo rara ee reebta shilinkeenna iyo tuuga laamiga rurgaa iima kala roona ra'yulcaamka saan nahay kuwan uga run sheegaynin iyo kuwa rumaystaa warkood iima kala roona wuxuu yidhi gabayga mar hore igu dambaysay wuxuu yidhi reer galbeedka soo raray sunta ee raaska laga keena iyo kuwii rabtaan geliyay yiri iima kala roona wuxuu yidhi rajab dib u dhis qaran dowladahan ribax ka eegayno iyo roob badka ilaacaya iima kala roona rabbigay ibliis ku lacnaladay rabbigay ibliis ku nacdalay lana rajiimeeyey iyo ina rushdina naar ku dhacay iima kala roona xaajaduna rigriga weeye iyo rigta nacabley rugta laga hoggaanshaana waa rabitin gaarley inta aan ku soo koobnay rigrigan rigrigan kolle waxaan filayaa inaad ka wada bagteen faa'iido badanna ay leedahay kolle waxyaabo badanna aad ka hadashay waata